وانا بقى هوت سؤال عندي وحين دون انا سؤال لان طلقه دي يو انت كترسن قنامي من دوك ترسن لاعترافي تدك وذا دقيني وعلمك وذا دقيهين اي الله حوا استيدوي فربدن باكرة سؤال لا كل ناس قال بالي لحد كم مركي لا ترافي كرسي جدو تحمر لا عادي لو انقر الحمر وكرسي جدو كفر يعني نقع السال حقيقة هذا دون يسا يقع الدون دو وقوة دي كدو ورسدين مع الحتاء رقا ودري يشرك عالمي جيها وينك وقوة ودري مركا قرت كرسي جدو شام بدو بيجو عالم قوردن بالو شام بدي هذا انا نقول حنا نقول نيتيس جستيجي وحي عين الله هين سؤال لا انت عين الله هين بين رمنا افريقيا شرر بدا باكا دحاي markii xornimada la qaatay xornimada markii waqtiga la qaatay waa tii leeyin 1960 wixii gumeystayaashu dhigeen yaan lagu dhaqmin baali deetana wadamo badan baa dib u baqay oo ay ka mid tahay Ethiopia iyo Tanzania iyo ayaa baqay shir ba masar ka dhacay markaa 1964 la leeyahay war hal la ixtiraamo hadda wixii ka dambeeya xuduudaha jira markaa shirarka afriku ku koobayn inaga ashtakeedeenu ma taalo afrika الحقيقة إن شو شيء جناي أشتكي إن واحد تطلع وده ما نشيل سبب كي لا يقانة كمان ولا أي تطلع برجع عبد الرحمن ويا شرعي وحقوي عبد الرحمن ويا شرعي هذا هاي واحد أي شرعي وحقوي شيء سوي شدي هذا ما يهذا كم شيء صعب على ده قوي بات دل وين بتشوف ده صعب أنا كان ويدين هذا ما شدي والله انا مش راح اقول لك هذا الكلنيو مو تاكل قال لك لا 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 صح لا صح بس مو تاكل نيو yin iyo waxay haday wadamada ninkii ogaanay master iyo kamidkiin Tanzania Tanzania ay ogtiin mooyane qayb baa jirta ku darsantay waqtiyadii hore Ethiopia dhul Soomaaliyeed bay haysta oo reserve area inuu su'aal laara inaga maqan taana cid walow waa ogtay marka xaqiiqda laga wada hadlayo markii ay yiraadeen xuduudihii lagu ma dhaqmay gumeystiga waxay arkeen inay dalal aanay haysan ka baxayaan bay arkeen deesana dib bay u shireen oo master baasir ka qaba qaanaysay waxa la yiraahdo ila weyn islaayeen haday san noqosida noqotee 1964 shirkii masar baa lagu qabtay waxa yiraahdeen war aynu ku dhaqanno xuduudihii gumeystigu dhigay 1964 su'aalna Soomaaliya kamid ahay bar shirkii la galay kuma jirin de su'aalna gaar uma taagnin haddii maanta shirkii la qabanayay inuu halkan joogi lahayn war hadalkayga dhameeyo war qofkani uu yahay ama qofkayga uu bixiyo annu dadin xusin roota samma kama noqon taariikhda dhan baa lahayn adan adan nasro murka ka hadal dhameeyay nasro adan murka ka hadal dhameeyay adan arbay ekdoodi inuu markii doonayno ee xitaa Soomaaliya la hadlayo ee aan doonayno wada hadalada galno doodeena ma ku soo darna igad igad shuruuc heshiis ah la kala saaxay iyo African Union tan ah inaan wadan dambe xuduudiisa la furin waadii kasta aday taasi furanto in noqonayso wadamo wadamada warba inuu maxay haday cidii ka maqan raadsado taas marka doodeena inagu ma aha doodeena waxay taala Ingiriiska wadamada Mareykanka iyo wadamadii maxay heeday markii xuduudda la dhigay Faransiisku kamid yahay ee ogaayeen bay doodeen u taalo waa ay tahay badan aanu shirarka ku galo waana wax hadee la rabo markaatigeeda inay furaan Ingiriisku taas doodeen taas ay waayay markii aanu ku noqono xuduudii 1960-gii ee walaalow waxa ku jira deegaanada dhulbaantu u dugo wasangeli u dugo ayaa ku jira waayay markaa tiraa dhulkii aniga ah leh oo aad doodaad miiski keento taanu dhul baa rabin kaliya xisaabad baa rabin bilaa aadan kuurada human resource wey xitaa bilaa aadan ka rabin laftirkeedii waayay wax igu soo kordhiyaano wax taraan baa rabaano anuu ma oranayo talkaas uu istaago ha guuraan waa erey ceeba qadif wey way ka tirsan yihiin su'aal ila ha arodaan xaq u baxaan ha diidan system xaan su'aal la qaabkay u dhisan tahay laakiin su'aal ila bay ka tirsan yihiin haddii adigu diidayso aday ku taala
arbi Soomaaliland la wada leeyahay ee shirki beeraha lagu galay xadqarameed kibor ma lagu dhisay lul baahanta way saxeexeen waanay kamid ahaayeen garaad Cabdiqani ba kama talay shirki bal gubelle markii dambe maxay joogay maxay heeday xadqarameed kibor ma lagu dhigay hadaa tirada way guurayaan dhulkoodana way la tagayaan hadda maxaa ka dambeeyay soo saaray isku waafaqay xoro xij in baad ilaahay ka arigay xij xij saaci ka jawaabayso warreeyay oo niyo haw de dagaalka cidii lagu qaaday ee Soomaaliland diido taasi waa dawlad bay u taalaayo reer la dagaalamay ama jiro systemka dawladnimada u taala sidii ama nabad lagu soo dabaalo reconciliation lagu sameeyo nidaamka dawladnimada wey reer doonaya ma jiro ruba ku sheegay anu haday reer noqoto iyaga wada reer bay ka tirsan yihiin ciidamada reer ma oranay cad sa haday Soomaaliland anagu ma anaga reer badan ma ana soo dalgaa Soomaaliland ma yarin halka tamida way guurayaan eragaas waa qalad waxaan ku jiraa inuu guuriyo marka eeg sidii lagu soo dabaalayaa maxabad ha noqoto ama dhulkooda sidii lagu damcay Soomaaliland ku aqbalay wada hadal ha noqoto warmay hoone waxa Soomaaliland waxay kaga mid noqon karaan wada hadal in lala galo iyo sidii lagu keeni karo maxabad ha noqoto ama waxay doonto ha noqoto horti nimagaas weerar Soomaaliland taa horta qof waliba ha noqo qodobka kale dagaalka socdaana dawladda Soomaaliland wala dagaalamay jirin yaani reeruba iskiliin 94 ki 93 ki 97 mainly iskiliin oo 97 ki wada heshiisii tootay Soomaaliland waa lagu dagaalamay reer Westland kara wana laga heshiin kara that's the point waxa weeyaan pointiga ugu muhiimsan waxa weeyaan Soomaaliland in la leeyahay inna aan laga sheekin karin qofna oran karin aniga Soomaaliland qofka sheegan karin soo istaago oo ana heer Soomaaliland ka simaa waa qadaf taas waa kala kaxayn bulsho dadki Soomaaliland la wada lahaa wala kaxayn hadii Soomaaliland qurux badan la doonayo dadka yaan laga sheegan hadii laga sheegto meesha waxa imanaysa dee waa lagu daadi adiga Soomaaliland taa meel halaga waa lagu oran dagaalka socdaana warmay oo dagaalkaasi dii waa ogtihiino dagaalkaasi dii cid allaari cid ku qasoo yimid jirto nimankaasi cid walba waa u yeedhay cid aanay u yeedhin ma jirto marka anigu xalka ugu weyn wax weeyo nimanka in la iska caabiyo yac la iska dhaw waxa xaqiiqad noqoto oo dee la yiraahdo horta halkiina joog dee tan wada hadal waxa dagaalamaya waxay doonayaan saami qaybsi Soomaaliland in la yeesha hadalkii ka dhacay xusuusto uu lahaa war Cali Khalif Gareen jiisi ma oo tuma xusuusta ali khalif kale ruux waran ku kama hayn karo haddii ay waxa weeyaan imanka nimanka joogay ka dagaalamaya barede dadku ma iska dagaalamaan walaalo iska wada dagaalamaan the system bay u dagaalamaan dadku ogtahay barnaamij sheeg masami qaybsi bay u dagaalamayaan waxa doonaya in Soomaaliland ka mid noqdaan oo wixii ay lahaayeen la siiyo kuraasi la siiyo wasiirro badan la siiyo waxa si doonaya Cali Khalif kare labadii kun iyo koob iyo tobankii nimankii heshiiskii lala galay miyey u fulinay leen runa soo sheegla bi aan waxa sagal ka tiray sida uu gaal ka socday garaadadu ay hoggaaminayaan ee dhulkaagu ku koobnaa Soomaaliland ma rabay u play wadii ay xisiin waye dhulkaagu ku koobnaa saamigi waa diidi Soomaaliland la wada leeyahay farta ka baxay ku leeyidi adigay ku tahay marka leedahay xoog baan ku doonayaa ta xoog inaad ruux walba ka maqaday inay Soomaaliland waxay leeyihiin ilaa hadda ay taagan yihiin anaga deegaanada yidi barbaanka ee xataa haday colaad kugu furanto qofku raahay inay kala kulmo wax walba horta ka filo inaad yaa iska tiraado iska celisaraad ay ku taalataas laakiin waxa la yidhi timir laf baa ku jirta waraaqada nimankaasi waxay ka kaceen oo ay markii hore ka dagaalameen intay nimanku markii hore baxay 2019kii markii maamulada Soomaaliya loo sameeyay baynu Soomaaliland laakiin waa Soomaaliland la wadaalay baa ku dhisay yaban Cali Khalif Bayimi sidii inoo dul taagnaa buu ku dul dhinto oo inaan xitaa saamiga u sameeyo wakiilaha dastuurka kitaaba quarantine ma isagoo wakiilna lahaa
يقفر وضدك سيدي وحلوه اللي يكينا هدي أيالي ويدان ضد أنقو مانتو وانو لدد آنان هين كريم بإيمانين مركا أينو حقيقة الوداء إذن هارتي ماتو هأوراني لدي سوال لابي ديدين يقوحي تصار شوكا قروضات يلو غانو kashay kaana sayo waxa loo jeedin in xaqiiqada kusoo dhawaanayo dadka Somalia waxa uu ku dhisan yahay logic ay ka tagin inagu Soomaaliya wax barbardhig gali kara wa ma haba taa walaal saani super barbardhig bal adigu bal ay wax qiyaastaa ninkii uu ku Soomaali ma dalba maxay hortay war Soomaaliland beelaway beelad shii wey had qaramayd ki baro wey beelad ka dhigay anagu kama aan dhigine beelaway aan meel kasta waa beelay waxa weeyay adigu Somali land yar laas aanood ma kana super bandhiga saad leedahay adigu Soomaali anuu Soomaali kama soo bixin Soomaali wiiliga ba kama noqon Soomaaliya marka ma xalayn waxa soo hadayna kama hadayna kama doon xalayn waxa soo way li ila khiyalis u shaqeynayna adan waxa waxa imisan taa kala raga imisan bayna hoggaamiye na Soomaali kama taa raga imisan bayna hoggaamiye deeg hortay horta eeg allah doon wala hortay hadii aad xaqiiqada istaasiso waxa uu yahay basuqo xaya in waxa aad aaminsan tahay kala aaminsan baa loo dhigo wasaaradda arrimaha dibadda ka saa lagu yiraahdo Soomaaliya qosii doon markii uu tagay adduunyada waxa lagu yiraahdo horada cid aad kamid ka hadlaha hadal afka laga soo dhufay taa that's the point cid baa kamid ka inta dawlaha uu inta hadda adigu tiraahdo anigu Soomaaliya wax la yiraahdo kamaan mid ahayn waligeena kamaan mid noqonin waayahay sidaan aad uga mid noqonay albaabka lagu furaya duuga lagu baaraya waa la eegaya maxay ka jira laakiin hada tira Soomaaliya kamid ahay waa ka go'aya daaxraan ugu tiray qorayo ku yaas kamid ka hayo oo togo wax ka soo qaadaa marka adigu haddii Soomaaliya kamid ahaa leenaydu waxa weeyaan what's deep marka waxa lagu oranayaa inanki masuulka ka ahaa aabaha ku ahaa orodo la soo shiitay ha ku soo fasaxay horta aag horta Soomaaliya kursigan iyo inta ku fadhida ana ma iska ee galo dhowr rubuc ee kamid ah waan isku xisanaynaa waxa kamid noqday midii dunida waa isku xisanaynaa waxa soo isku xisanaynaa wax leeyahay ka waan soo tagay maaro inaan su'aal ma waan isku xisanaynaa iyo walaha kala da aniga ale oo waxa weeyaan waa waxay gidhe isagu wuxuu taagan yahay ilaa isaga leeyahay bu taagay marka adigu doodii waad iska soo xireysa Cabdiraxmaanow dhinac walba waad iska soo xireysa een doodna ma hataasi marka waxa weeyaan ku socod soo gabagabey taa goorti dawla alo dhawr hadayn indhaha imka anigu aan de intan ciid Thomas laan idhaahdo wixii xaqiiqaa dunida dokumentiga yaalay aan ka been abuurto qof khiyaali ku socda baan waran 1960 kursiga iyo inta aan lahaa Soomaaliya la tagin ninkina shaarka waan isku haysanaa shaarka deyn aan lahaa adduunko dhanbay oo cid la aqoonsaday inay Soomaaliland tahayna walla ogeyn anigu waxa leeyahay warneeyo anigu anigu dib baan u kala noqonay nabakan anigu markii hore anoo aqoonsiga baan u yimid waan isku garan waayay waa ka tagay halkii doodu taagan diwaalka laakiin Soomaaliya waligaa kuma biirin marka tiraahdo iyaga ayagu soo biiray hadaan idhaahdana waa dood sax laakiin horta isku jirkayaga labada deegaanba been sheegay karo wax dunida ogtahay jamhuuriyadda Soomaaliya loo doon jiray taasi cid cidii saama jirto laakiin bidow ku sheegaya doodu markii halka taagatay waxaanu kaga nimi in deeply consideration marka loo eegayo waad garanaysaa cid alla cid ay ka qorsoontay ma jirto wixii aan kaga yimi kuwii Soomaaliland ila degana hadaan ku sameeyo waxaan ka rarsan waa inaan de wixii aan kuwa kaga soo cawday waa inaan Soomaaliland ka ilaaliyaadin waa inaan ilaahdaa Cali Khaliif Galiir iyo Professor Axmed Ismaaciil Samatar iyo rag la midka ah iyo Professor Geesiyo rag la midka ahayeen deegaanadooda markay ka socdaan waa inaan aqbalaa waa inay wixii doonayaan sheegaa Soomaali dowladnimada waa social contract waa adduunku dumuraadiyada marka laga hadlay qaarba waxbay ku midoobaan qaraheeraha ee dowladnimada waa inay u diidan yihiin waa saami qayb si wax kale ma aha dayab wixii lagu heshiiyay la kala qortay meel la rumeeyay een malolow meeday
إن ما كي هذا ما كبيرينه وين سؤالنا واحد على قرطة وأكيد جرى عند قنيس كتير هؤيدي إيه وروح عن وروح قرن هدي عدون سقف كل سؤالنا كل يعيشة أدوا ديالتان ليش وين الواحد على قرطة هذا ترى دور رول سؤالنا نسكتر هذا ما تعرف هذا أنا قريف هو أنا قريف لي أنا على قريف وهو تي هرت السؤال شد يشدها بودي او تبليغ سياسي او رجل سيكا بروفيسور عمي سامي سامتر لو انت بوشي ايك محالة ودي دوتو انت سوي حقيقي انا سوي اولا شوك انا سوي اولا بحصولي او ايكا قد بينا ايكا دي محمود او وينكا قد بينا قفك لان الشيين عنا ولا انا او بصور ريكو رتك تي عبد الرحمن عبد الرحمن او دي سي دو دي سي waxba ku noqon maayna ha maxamed aadan kugu xigsiinayaa laakiin ma ka horaysiya oday saciid iyo helad isagu in badan ma hadlo arwaa saxar iyo goobba maxamed aadan dareesina kale wax badan ma jiraa ha iyo helad in badan ma hadlayo waa qoyaankii waa qoyaan iyo helad iyo ku xawayada ha maxamed aad ma tahay in caawo dhan waan dareesanayo waxaan saaniyo iska daaba hadlina baata chaadi ninkii bixiyana uu baxsan maanta oran horta news alban keenaya Somaliland nu ognahay 1960-26 June in ay xurriyad qaadatay warqadeedina waa la wada wadeecid waliba way aragtay maxaa ku qornaa bal warqada waxa ku qoran ma dhulbahanta ku qoran ma istaaqba ku qoran ma girsba ku qoran mise waxa ku qoran Somaliland ba qoran marka waxan 24 hours ka dhulkoodii bay joogan dhulkoodii bay qabsadeen hal la tagaa iyo soo noqon marka Somaliland laga hadlay Somaliland waa border iska tunweya Somaliland marka laga hadlayo wadanku waa ka marka dadkan ku meereysanaya ee ideadan Somaliland leeyahay Somaliland aan kana waxaasi wax aqliga gala maaha marka in arrinka halka in laga weeyaan Soomaaliland waa warqada in documents ka la saxay weeyaan border ka weeyaan border ka cid jirtaana dewa wadankoodi ama ha aroodaan ama ay aroonin ama ha dagaalamaan adduunka meel walba dagaal way ka dhacaan Itoobiyadaasi baa taas wada haystaasi ma hadda wadan marka laga hadlayo waa waxa waa hawayaan documentyada la kala Soomaaliyana because waxa weeyaan ween ku jiray xoog bay ku haystaan iyo tab iyo xeelad iyo siyaasad macnaheedu ma aha in Soomaaliya Soomaaliland isku mid bay ahay in wadan kastaana waa caynka waxa because dad baa ku haystay oo siyaasad iyo xoog ku haystay ma aha iyaga idan kale markaani horta halkaas ah in doota maartay kadan marka lagu leeyahay Soomaaliland la wada leeyahay ninkii lahaana waa leedahay kale yiraahdo madihina laakiin xaqiiqadu waxa weeyaan iyo reality inaanu border isbedelaynin doodan ah maxaa layno in iyeenan kimika lahaa doodan waxay taalaa ma taalaa Afrika iyo waxa war doodan Hargeysa taalaa Hargeysa maalinta ay aqbasho ay qaadato warqadaas ay tiraahdo waa waka border ka Soomaaliyana iyo faqashtana ultimatum siisa ay tiraahdo mar dambe haddaad askari way noo tahay maalintaas ayaa waxaan ka hadlayno laakiin aqoonsi iyo waxaan iyo xamar baala la hadlayay doodu Hargeysa taalaa Hargeysaana ka in khaladkeena haddaynaan aqbalin waxba noo hagaajimaya waa inaynu xaqiiqsanaa inay mushkiladu tahay inaga oo aan Soomaaliya oran kar wadankaygi baad ku soo xad gudubtay 24 hours kaga baxeen maanta Mareykan kana in Mexico Texas ma soo gali karto hadday soo galaana 2 minutes plus marka aanu intaas aan oran lahaa wadnaa
وهذا يو هيست عاد بعد هذا روما صفاي يا ها وحورت واحد من الخور روت وين تابا قبي ذا سو واحد ترى ألف بوك أقل والله المغروخ اللي باه تذكر هم سوال لأن يدون يمت سكري قاضان قفان مسج كيس سحقوا هاي الهدين لو ديبو وحنو هنا كان يكون هالله يي وحكي وسرد ورفعت كل هاللي أسواق وسرد ورفعت أجسمه جوده وسرد ورفعت أوي لا أقام صفر استاء أن بوجي وهو سوي جنيه وحلا وحبيبي يعكرين بقرك هو حلا رأي أبوه لما ركوا كاسو كل كوي هاي كيدت كوعد الجنيه ووسرد ووسرد ورفافنتا يوعد جنت قدرك بركة حقوق الصعدة أم باب عريا من يوتكي ربنا يسمعها بركة هلك مسج كبار رتي لقى صحية وهلك الشمال لمرك إنه ورقد الله سبحانه الناس سمال أنت للشيء هي وطن بلنك وحنا وهايستا دلك أنا وهايستا يلا حق فصلوا يهرب عسى ما شو عدنا إيشا مركا وحنا نقول نيرينا ونحمر وح لقصو مقعبين وودك هنا سوقرين عدي حيتين لقصو قدوة نخن البحر مركا صير نقول إنا وبسكينو دي الصحمية تبوا حنا نسقوا هايستنا نما كان مركا صار تدخل إنت الله ينقر نغيا لكن تنولان هاي وحبين الله نحن بربرئية هركيسية برعية عرقابين مكينة للي يبقى الله نحن بوقت مركستينا نكي عبد الحرم هذي الله الله مركا داسنا طريقين استيدودة وصلاة مركا هو يكون شوان طيبة هركا صاحب يكون شوان طيبة ورضوح الولاد الدينيك وحشوها يشتين لا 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 لكن محمود هو أن إبنك مواطنين الصومالي الآن دستور كوح اللي يحي أن إني تلوك الصومالي مكس دي كران أنا أقول لا سعال بان دي كران كسنا هذا إذا ولا حرب أي مالكشان كران، مركا تاسمري هاي المواطنين سؤال لنا هاتشدوا عتاه. يا دم المواطن هو حق المواد ما كم هذا إنه مواطن كسؤال له هل قد يكره؟ يمشي وقولي كره سامحه. لأنه قال لنا ذلك حق ليش موجود ذلك فيه؟ يبقى له مركا سؤال لنا وشارا مريسو. سو حد مري ما يشدو. إمigration ذلك ما يسأله يتبي كشيء سو. سويرس. سو سكراس ما. إمigration ها يس. ها مركا حد كاسي وحوى ينوا. دل خلاص قشي أجينا قفكنا سوق لا دل كنا سوق لا مركا حد كان مكانه في نوش شيء وحلا يجي وحلا جوه الشيء عددك هو سيدي قميش لو كجت جيها عالم ينوع حك بدري مركا سيدي قميش لو كجت جي واحد ده وي كارلش حي ألك ما بقوا يورقد وصوص على يدرك يسوي حلا دل الله بهذا وصوص على دل قميش قمحي نجت جنك عم مستر مارك 1960 اللي حياتك تشون سبحان الله سما السؤال لما بدي قلت وخلاص هو شيء ليش ما أنا بورد قايا ما أنت رجع هاي أنت رجع توبتي بقرأ رقاف وحب محمد هلا يا ما أنا مو مغلا إني يا بس يفهم سؤال يا ودي محمود ما خبر حيا ودي محمود إيش نو حسين حسن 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 وهذا الدي حسن علي حسن علي مش ولا غير ولا ده أبو أنت على عندك سن يوم مدبر جرتا يوم إنك أنت ربضت يوم وحباد مدهر شمال الآن يغب بوخة بس هو عمبا حبالا قهل ليا عربيرو قهل ليا ما شاء الله يرادو شين قيد يو قال قلا يو دي انا قال لينو مرق رأيت بوحي روك يعني عدو بها انتبه رأيو شمال لان باع على ايبو مورونا انك ما اسكر روالينا ما شاء الله مورونا كرانك اسكر روالينا نبا ما يدي بعصادة هاي ستا وحاوي يعني كل هرتا قفكو ينو موضوع على قهل ليا هرتسور دقيستو مركو حيرا دقيستو وحي فهمو وكهل الله في عن معناها أنا جوان قرن واي يعني تكلم يو ماشى الدولة سوين شلا يابا وأنا ما قرن أي هذا الكيد يسدين له ليه ليه هنا يو قفقة سومالي لان كسور كذا جديد عدو طونا عم بقبل كدونا هالنقطة دي سومالي لان أول بس توات جديد مركا قفقة سد عدو بوكي سومالي لان مركا محق قبل بك هنا يابا قفقة طونا نقوان كره إما قبل كده أول بحان طلا يا رهضور لأن مو جديد سومالي لان ميك سور كذا وما يا so qarir en dulbahanto beesha ka soo jeeda hargeysa ma joogan maanta burca ma joogan oo ergaabe ma joogan oo somaliland ma ogolo waxa weeyaan dawladnimadeeda ma ogolo cashuur ma bixiyaan maxaa keenaya in la yiraahdo en tema garan karaan wax su'aasha horta meesha soo dhigay keenayba laakiin en niyo kulli doodooda horta waa khalkhal badan ba ku jira hada casiiso kale waan arkay ninki kale halkan imi ka laa abdirahmaan waan arkay marka en هذا الكوغ نوع contradiction ده يجوز دي بسوقسون غنا يا يو إريك استوي راح دان وحويان إريك كلا وكحكسين يا عيا عيا هذانا وحويان برين يا وقلت يا مركا إن دندي لكن عليه بوصل لبارن كربا إلى بارن شعلة تولد السؤال لست هو confused guys why you هذا sometimes مكديك تقول هذا الصومالي اللي قرينه ما له سعيد لك سعيد قريبش مروح كورنا يعني
waxay naga dhaxeeyay hadda tii maxay jabaa heer garan bayno galka la ay wuxuu aaminsanayay in Soomaaliland ay Soomaaliya ka mid noqotay okay Soomaaliya marka safiirka iyo amba wasiirkaaga arrimaha dibadda ee duuyada tagu safiirada la kulmay amba wasiir arrimaha dibadda la kulmay haddu ku dhacdo Soomaaliya wax lay dhaaman kamid aha on kamid ah waxa uu sheegay ma faray baa waxa lagu oranayaa cidii aad kamid ka ahayd ilaan xeer baa dunida yaa loo xeer baa lagu socdaa adiga soo qaado soo heshiyay idinku iyo marka anaga noo kaalaya laakiin hadda tiraa waxaan waligeeba kamaan mid noqonin waxa weeyaan aniguna entity gooni aan ahaa iyaguna entity gooni ay ahaayeen waxbaan isnidii isku darsada way suuro gali weeyday waanu kala noqonay iyaguna halkaasii degayeen anaguna halkaasaanu deganahay xuduud baan noo dhaxeysa aad gartaada barta mariso wax laga yaabaa da inay qoladan kala nay dhahdan bal waa ay waxaanu soo eegna waan dhacday waa tii de waqtigi la sameeyay daahir yaal ka ahayn qoladii effect mission ku ay maadeen AU da ka socotay arintii way ka daba tageen reer Soomaaliya oo ka masaxeen page-ki AU da marka anigu ray ahaan sidaan isleeyahay de qoladan markastaba wasaaradda arrimaha dibadda ah noqoto cidii doontaa baa noqotee dawladda Soomaaliland cidda marka majaraha uu haysa ayaa wax kale aaminsan anigu inankii halkan ka hadlay wuxuu aaminsan yahay aaminsan waxa aaminsan waaba de Rashid Gaaruf oo habeen inala hadlay wuxuu yiri daba adduunka inoo gashayo saasuu isagu aaminsan adduunka inoo gashayo inaan Soomaaliya ka mid nahay macnaha qofku haduu aaminsan yahay ba taa waxba ma dhawaa wuxuu ku leeyahay Rashid Gaaruf Rashid waa madax isaga wuxuu ku leeyahay adduunkii baanu access u helay inaan la hadli karno marka adduunka hor ka xignay inaan la hadalaba marka intaanu ka faa'iidinba waa inaan adduunka la hadalno oo wadamada adduunka oo aan tan downstream baanu tagnay wuxuu ku leeyahay tan downstream baanu ka tirtay arrintii wada hadalka Soomaaliya what the heck waxaas maxay tiraa waa weeyaan waa misinformation and misleading waa macluumaad qaldan aad bixinaysa iyo dadkii aad majaraha ka luminayso aad majaraha baabinayso waana arrinta u baahan in laga daba tago ee waxa weeyaan si fiican loo saxo haddii taasi ay jirto ay sii socotana waa sababta sii fogeynaysa ee waxa weeyaan aad keenaysa imika dalal baa jira waqtigii inagu aynu de Soomaaliya kala dhamaanay ee dagaalkii ka bacdi imise dowladooda adduunyada ka mid ahaa dal kale oo xitaa iyagu aan inta tigooni markii hore ahayn baa aqoonsi helay oo dowlad noqday imika ee bedey waa dhowr soo jeediyo adiga sababta adiga oo kiiskaagu ka fiican yahay kuwan kale oo intaas oo kiis haysto oo waxa weeyaan ka duwan waliba dawladda adiga ku sheeganaysa kule way iga mid yihiin kule maba jirtaa dawladda ha dawlad jirtana aan ahayn dawladda adduunka ugu talka darana ay tahay macnihii waxa weeyaan adigaan markii hore wax jira ahayn waxa adduunka laakiin calaahay soo qaadba markii wadahadalka bilaabeen waxay dawlad transitional government ahayd oo kumelgaarki bay ka saareen oo iyada laftigeedu condition bay ahayd magtay inay adii ay Soomaaliya oo wixii jamhuuriyadda Soomaalida ay adey wax si adduunka uga dhaadhicin way magtay marka tii bay ka saareen wali wax lay soo wariga lay sheegay wararka qaar ba sheegay ma xaqiijinay in la yidhi adigu ma doonaysaa in Soomaaliya hawshada la galo mise Soomaaliya aqoonsigeeda waxaana ma Soomaaliya aqoonsada marka anigu de wixii oo dhan bay waxay noqotay hawl kale moogti marka aniga waan ugu deeliyo siyaasiinta Soomaaliland cala haybo ilaah baa run jecelay maxamed ibraahin ciigaal aan naxariisto cabdiraxmaan ahmed cala tuur aan naxariisto wuxuu sheegay in Soomaaliya ay ugu bodiso wada in wax marka waa dad la fahmi karo ahayd inuu leeyahay wadii uu mar baynu jamhuuriyadda Soomaalida isku daynay isku daynay ay kuwaas waxa ku fiicnaayeen bar maloolo kuwaasi runtii sheegi jireen moogti kuwani ma kuwa beenaalayaal xitaa ha ma isagu doonayso waxa aad wax ugu yiri waxba inuu kala dhameysanayna oo halkaas ay noo fududay taa inuu doonayo inuu noqono wadan deemagaransa awshiisa aqoonsi helo adduun ka mid noqon taas inuu waana dee dool yar fahmi kara marka jirta dowladaan ay jirta ka dhisan ma meeshaas en silaayo warqad buu qoray 1990-yadaas waqtigaas uu leeyahay federaal bil qaadanayna maxay Ibraahim ciyaal laftigiisu wuxuu isku dayay mar in ayuu Soomaaliya ba shiikh keenaba gabigoodaba oo marka aynu wixina ka dhameysanaba mar wuxuu sheegay in aynu qaadano jamhuuriyadda magaca jamhuuriyadda Soomaalida aynu siidkan UN-ka aynu ku xareynay walaal walaal muu qaadan oday wasidaase ma wargo sheegay wargo la way soo wargaa miyad buugii saaxirday ma u kaad kaad buuga maxay raaci galmay ah ha meel akhri buugii sheeg ma anigu ninki la fariistay aniga ka warmay ninka anigu garab buuga ma anigu buuga isagu muu qoray qof baa uu qoray laa ilaahay mar dhibo qofkii ku ayada waxa wanaagsan wixiina sidii loo sheegaa ficaro meel ku jira sidoo kale yar soo xidra marka aleebo
maxay raayiga dooda suway inaan jabridi Soomaalida ba siidkeeda aanu helo dadka iyagu waay mushkilada keenaano halkaas laftigisu Axmed Salaam markuu yimina wada hadalka ma bilaabay wada hadalkana mu hayd inaynu Soomaaliya iyo inaynu wax naga dhaxeeyeen oo marka wixii lagu kala qalgoynayo saas loo xiraayo waxay ahaydoon in dadka waqtiga la dheereeyo dawaa sayltaan oo adigu nool iyo dambi ka sheegmayo been sheegmayo laakiin tii si wax soo xiliban ka qiyaasnaa in waqti la dheereeyo dhul la yiraahdo in uu wuxuu socon weydee aynu waqti go'aan aynu kamid ahaano oo aynu qaadano ama raisul wasaare ama wax saasa oo dhawna hal gaar wax la referendum oo markaas saax loo kala baxay saas karaa wax saas kulli waa in qonaysa oo shaqo socotay marka haddana dee way joogan qoladii oo dee madaxweynaha Muuse Bihi Cabdi laftigiisu demu oran war waxaan iyo dee naga xayaan wax loo ka saarwayna wali wuxuu ku leeyahay dee waa kamarna ku leey 6.8 ayay noo qoontay sar waxa uu mid qoray markuu leeyahay Soomaali kamar mid ahayn marna ku leeyahay diyaar baan nahay waa confused Cabdi Ciise la yaabna calaahay oo nimanka siyaasiinta Soomaaliland ayaa maslaxadooda ka horaysa ka qaranka walaa madaxweyne Muuse Cabdiraxmaan ka dibana ayaa same thing Faisal Cali Xuseen sabab ay markuu siyaasigu dantiisa ka horaysiyo danta dalka iyo dadka dee mushkiladooda la leeyahay calaahay oo ku socdi ha ma yood mahadsantay malolo waa absolutely waa sidaas aan waa waxaan dacad laga ahayn hadii dacad laga yeebir hore laga mid dhalin lahaa een oo waxa weeyaan waxa la gaari lahaa haday xeerada gunteeda la soo taaban lahaa bir horeba ma aha nimanka day wax kale uma inaan dirsanayna waxaan u dirsanay waxay ahayd in dalkana aqoonsi u keenan een ka shaqeeyaan waxa weeyaan horumarintiisa ka shaqeeyaan een dhawlaha loo diray oo dhan laakiin problemku wuxuu noqday mushkilada ugu weyn waxa noqotay horta een dema garan kara laakiin dadkan shaqada loo diray ma aha dadkii shaqadan qaban lahaa anigu de sidaan aaminsanahay aan ba fahan daraahay soo waxaan aanay fahansanayn ba waxa weeyaan een de waxaan ay u socdaan baani garaneyn waa dad wareersan oo dawaxsan amba waxa weeyaan way ku tala galeeno de dalkan way iibsadeen ba tii u badan tahay waxa weeyaan inay dhaqaale weydaarsanayaan dalka intooda badan boqolkiiba 90 een siyaasada waxa u soo galaan easy money inay ka sameeyaan nimba iska jooga qurbaha xogaa uu joogaya iska imanaya dalkii wasiirnimu soo doonanaya wasiir baa loo dhiibaya taa ka reesanaya qurbihi ka dhacad guri cad waxa weeyaan dhowr boqol oo kun buu iska helaya halkaas iska fadhiya markuu xilku ka dhamaado iska yara noqonaya hadana marka anagu ma arkaayo siyaasad hufan oo lagu talagalay dalkan in lagu dhaqaajiyo waana dhibaatada haysata een keentena aakhirkii imika in waxa weeyaan de dhulkeenii uu khalkhalba galo amnigeenii khalkhal galo oo sababtoo ah de horta ay waxan la isku haystaa waxa weeyaan in cashuurta ay rare masaakiinta laga qaado intooda badan intay isku haystaan waxa weeyaan ay cunaan iyo weejeebka ku ritaan de dalka waxba lagu ma qabtay leen qoloyinkii horena waxba ugu ma qaban jirin kuwan imika joogaana waxba ugu ma qabtaan kuwa soo socdana Allahu aalam laakiin de sidaan saasanta aanu arkayno een waxa ka soo noqon sulda waxa ka soo noqon sulda haddii ku sheegaya waxa weeyaan Muuse Bihi hanti uu sameystay hanti uu ka sameystay dawladda imika inta uu xilka hayay ma been ba taasi maxamuudow maxaa cadeynaan haysaa waxa cadeynaan haya Muuse Bihi maalintii uu xilka qabanayay maanta isku dhaqaale ma dhaqaale fiican buu haystaa maanta laakiin waxa weeyaan isaga iska daa wasiiradiisa haysta maxaa isaga ka sheegaysaa wasiiradiisa dhaqaale fiican sameeyey maxaa go'ay waraa go'ay waalidka go'ay marka baa uma go'ay soomaayeen waan ku siinayaa laakiin macnaha waxaan uga socdaa nimankani waxay isku eriyanayaan waa waxa yara cashuurta yara dadka laga qaado aniga runtaa sheegayaa dee been maaha taasi ashuurta ayar baa la isku eriyanayaa kaa joogaana intaas uu si adkaysanaya u isleeyay sii fadhi ka soo socdaana intaas uu doonayaa inuu cuno kuwii hore tageenay intaas uu beecunayay nin ma jiro isagoo taajir inoo yimid oo lacag haysto oo hanti haysto oo guryo dhistay oo waxa weeyaan taajiro ta dhahay inoo mu imanin laakiin imika marka ay xilka ka degaan nin waliba waa taajir guryo dhistay intaas oo wadan buu guryo ka dhisanayaa intaas oo dal buu ka sameysanayaa waxa weeyaan hanti uu ka sameysanayaa ma guurta awalibana amba guriyo amba gawaadhi amba ciyaalkiisa isaga iska daa ciyaalkiisa iyo family-giisa ta dhahay waxa weeyaan lacag ka sameeyne marka taa waxba ku tiigaalimeyno waa corruption ba jira hadii corruption ka la baabin waayo oo dawlad wanaag loo soo noqon waayo good governance la sameeyo waayo dawladnimada Soomaaliland ay ku sii soconaysaa haba adkaanaysaa way adkaanaysaa because of dadna markay gaajoodaan ay dibadda taagnaadaan oo ay raahdaan anagu waxa weeyaan dawladnimada maxaa nooga caba isaga miskiinka yar albaabka hadii uu cashuurta bixin waayo dawladda hoose albaabka kala baxdo taa waxa weeyaan waa dhibaato jirta
ودبات جيرته وحقيقه ان دلكنا waxa weeyaan saas waxa anigu la wiyaad ka soo gudbay la igu yiri deken lacag lacagtii baan dhiibay waxay iga dhinaaday 1 shilin oo shilinka Soomaaliana waxay ugu qasabtay inaan la hadlo een waxa weeyaan een hooyaday oo Hargeysa joogta waa 1 shilin oo shilinka Soomaaliana la isii deen waa goorma waxa weeyaan waxay ahayd baan filayaa 2006 bay ahayd marka een hadaynu caawo dhan halkan ka sheegsheegnaa inuu ka akhrino habla lagu abiyo si meesho lagu caayo waxa la laha lacagta bixiya dad bixin weydaan halkaas la idu ku xareynaya markaas aan maqsiir lagu wada xareey marka een ilmaad reyalo corruption ku jira cashuurtaana waa laga qaadayaa waxna lagu ma qabanayo taasi been ma laakiin calaab oo dadku wada tabay calaab oo soo tilay yiri madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxbuu qufulay waa qufun waa handaraab waxaan furnaan garamaynay haddii uu qufulay oo handaraabay adeeg maxaa loo qabanayaa badan niyo horta siyaasad baa iska jirta inta badan iska caado noqotay oo dhaqan noqotay imika miyaad aragtay mucaaradka oo ka hadlaya inuu masuq jiro yeyga musuq la kama hadli karaan because of ninka soo mucaarad ikaadi maxamuud waa lagu nacsiinaya ama akhra loo dirayaa ee gabruka mucaaradka iyo muhaafidku labaduba waxa weeyaan waxyaalo badan ee common denominator jira oo heshiis ay ku yihiin dhufsanayara ay wadaagaan ba jira waxaan ka hadli karin oo aan sheegi karin qalad ay iyagu doonayaan in Britain ku socdaan ba jira sababtoo ah haduu caawa ka hadlo oo sheego wuxuu og yahay in Britain isaga lagu qabsanaayo kama hadli karo safaaradda baasha Hargeysa ka furaneen u soo saarta dadka baasaboorrada ma sheegi karo because of Britain wuxuu doonayaa hebel baa lagu sii qoray dibadda jooga oo mucaarada haduu xukunka ku guuleystay ninkaas loo dhiibaya furaha lagu wareejinaya qaar badan kan jooga Twitter-ka lagu qorqoray moogti marka ma doonayo inuu ka hadlo Soomaad arag imika aan ninka la yiraahdo James Swan markuu Hargeysa imaado mucaaradkan uu la kulmaa dawladdan uu la kulmaa mucaaradka haday ku yiraahdaan aad er kulmo kulmayno anaga waxa weeyaan danteeda ma wadid danta Soomaaliland ma wadid anagu ma doonayno inaan adiga ku aragno arin cadna ay ka istaagaan dadku ay arki lahaayeen waxa weyn lahayn waan in imika dalka daacad baa weeyey marka calaamada soo la koydiyo kaalo baaki ku leeyahay soo la koydiyo adduunyadu waxa ka dhacay shantii sanadood ma ugu dambeeyay problem aad u weyn baa ka dhacay anagu waxaan joogaa waddanka adduunyada loon laga quudiyaan joogaa ugu la qalaab dal adduunyada gobol ka mid ah gobollada Mareykanka oo California ka leh oo waxa ku jira dalka sharaad ee adduunyada ugu dhaqaalaha badan leh waa just one state dalka caynkaasaba over 19 kii iyo 20 kii dhacday sheeshin kale waayo dadka la siiyay boqolaal kun oo dollar si ay u noolaadaan dowladdaasiisay okay dowladdaasiisay adiga markii dadku ay ku dhigayaan in dhigayshada horan ku salaad de shashan ku jeedey aniga aniga boqol fiir barahay waxay soo diray 12 kun oo dollar dhigay dowladda dartan dollars aniga aan dowladda wadiis check bay soo dhac okay dowladda Soomaaliland in deal shashay saraya qosrayn waxay dhawsharay xoolaha yar yihiin iyo cashuurta yar ee urursto maalin qura maynaar arag macalin biilkii waayey iyo askari biilkii waayey marka maxaad u maleynaysaa dowladda adduunka caynka noqotay ugu weynay sixin kari weyday saas weysay Soomaaliland hadii wixii la xulayo sidee Soomaaliland ku safaftay oo soo baxdaarka ah ma waa su'aal waa fudud in maxamuudow eeg Soomaaliland in waxa ay haysatay ay isleekeysiiso ay tashiilato ciidamadeeda ay gaarsiiso dowladnimadeedu si ay u sii shaqeyso ay gaarsiiso dadka dowladda u shaqeeya waa waajib saaran madaxweynuhu iyo wasiiradu iyo xildhibaanadu bilaa mushahar ma ku shaqeynayaan dalka ma ugu shaqeynayaan adu askariga yar boqolka dollar la sheeys la siiyay baad adigu sheegsheegaysaa iyagu dhowr kun oo dollar bay qaataane lacagtoodii ma dhimeen oo ma yiraahdeen dalkan u tanaasulaynaa maadaama uu dhaqaale xuma ay dhacday anigu mushaharkaygii intaas aan ka jarayaa ka xildhibaankii ma yiri ka wasiirkii Soomaad oranay waxa tiri dawey curaaro way dawey wadankii ugu dhaqaalaha weynaa ee adduunka caynka u dhacay Soomaaliya soo gaasay fursad dhibaatada soo gaasay baxday caalamay ha may maxamuudow ha iga soo dhexgalin eeg waxaan ku sheegayaa Soomaaliland eeg dawladdu waxay ahayd inay la dareen noqoto dadka masaakiinta ay danyarta dadka masaakiinta ee danyarta ee gobolada Soomaaliland ku nool imika state house ko kala dad baa ku nool danyara magaalada Koonheeda dad badan oo danyara ku nool magaalada dhexdeedana dad badan oo danyara ku nool dadka danyarta ah
daqaale miyey jirtaa loo qoondeeyay iyadoo waxa soo dhibaatay ee dhacday aad sheegayso adiga oo shaqeysta lagu soo diray oo aan u baahnayn $12,000 lagu soo diray miyey jirtaa dawladdu waxay wali u qaybisay tiriday dadkani waxa weeyaan maadaama dhaqaale xumad ay dhacday hal la siiyo madaxweyne miyaad aragtay Soomaaliland soo maray wulimana deyntan dhaqaaleheedu soo koray oo dadka danyarta imey kuma fahmay isma inaafin maris min fahmintay ana tan horta bay waxa dadku waxaan soo qabay inuu garanay way ku khasban tahay inay tashiilato kolba wixii ay hayso ay dadka gaarsiiso oo mushaharkoodi ay bixiso oo ku khasban tahay way dawladnimada jiraysa ninka askariga hadda ku tiraado mushahar kuma siinayo ilaalinaya dalka ka wasiirka hadda tiraado mushahar kuma siinayo ma wasiir buu aanay wax hoorayn waa shaqo tagaya ka xildhibaankina waa la mid marka ay inay wax ay haysato ay tashiilato laakiin hadiidin inay jirto siyaada ay qaataan nimanka wasiirada iyo nimanka xildhibaanada iyo nimanka madaxweynaha iyo madaxweyne ku xigeenshi madaxweyne ku xigeenadi inay lacag badan qaataan oo ka badan intii loogu talagalay hadiidin imika malool wixii weydiinay lacagti waa la xiray dadkii waa laga qufulay lama siiyo waana run okay lacagta xagee la geeyaa anigu berigii aan dawladdii siilay ay qabsatay aya waxa loo dhiibay wasaaradda maaliyadda ninkii loo oran jiray ilaa uu naxariistay maxamed xaashi cilmi waa ninkii lacagta burca ka bedelay barbaraan joogay markaa lacagtu burca ka bedelay aan macallimiintii buu mushaharkii aan yiriiday waxa weeyaan dawladda idin siinaysa hawlo badan buu qabtay wixii dawladdii siilay ay ku faani jirtay ninkii inta badan sameeyay buu ay hirgeliyay waxa isku qabsadeen dawladdii siilayo madaxweyne siilayo waxa isku qabsadeen lacagta dekedda ka soo baxda ee madaxtooyada toos loo geeyo wasaaradda maaliyadda hal la soo mariyo may baa lagu yiri iyadoo tii taagan tahay oo la isku haysto ayaa haddana lacaga kaloo xaqulqalin ay soo dhaceen oo niman wasiirra ay ku soo dhaceen wuxuu yidhi lacagta xaqulqalinka ee soo dhacday hal la soo mariyo wasaaradda maaliyadda waa laga diiday ina xaashi wuxuu u tegay ninkii loo oran jiray siilaanyo daahir yaalla laftarkiisa markii waa uu u tegay saasoo kala dhacday wuxuu ku yidhi xilkan iyo inaad eriga wareeji iga qaado xilkan anigu ma sii hayn karaya sidan kuma sii wadi karayo dawladnimadeena waxaan aynu haysanaa weyn ugu filan tahay laakiin haddii nin kastaaba jeebka ku ridanayo ma sii wadi karayo waa laga diidayna xaashi waxa lagu yidhi day sidaa doonaysaa lagu yeelayaa xilka ha dhigin in yar ka bacdi markii uu sii joogay madaxweynaha soo saaray warqad uu xilkii kaga qaaday marka ma odhan karno dad daacadi ma jiraane dadka daacadda dadkaan jeclayn waa la yiriyadaa dadka daacadmarka waxa weyaan de marmarka qaarkood in baliisha la sheega way tahay anigu lacagta la isku qabsada waa kuu sheegaya waxay lacagta port service la yidhaha bee cali xorxor xukumi jiray ahayd dee weligeed ahaa xukumee laakiin dee waxay lacagtawaxa la isku qabsada waa garanaya waan ogahay horta waxa wanaagsan marka aynu wax lalelayno inaynu riyaalatina kusoo dhawaano oo aynu eegno waddankeena dhaqaalihiisa horta intuu leeg yahay maxaynu dhoofinaa maxaynu soynaa maxaayna soo gala maxaynu bixinaa lacagta wana kusoo galaysaa waanad bixinaysaae waa inaad labadii meelood laysku qiyaasaa maxaa soo halay marka inu halkaa marra weeye dhaqaala marka ka hadlayno dee rag expert ka hadlaan de wixii la baaro wixiina soo galay wixii dalka soo galay wixii mashaariic ku baxay wixii dhisma ku baxay wixii iskuul ku baxay wixii ceel la qoday ku baxay wixii webi la xiday magaraasa dhaam la qoday ku baxay dowladda la xisa eg waxaa jira saabxidkii doroskii 2023 loo dorosay 2024 markan tan kale loo dorosay tii horena waa in la xidhaa ta dambena waa la sii daayaa marka hadda halkaasi kasoo baxaysaa wixii mushkiladii jira ay kasoo dhex baxayaan marka hadday taa dhex geli mayno taa shaqa u baahan tahay iyo dee qalin bay u baahan tahay warqad la soo qaato iyo dee aqoon ba waa u baahan tahay mana wanaagsanaa runtay markaad eegto Somaliland waxaa soo gala iyo waxay qabsatay qofka dabadda ka joogun baa dareemi kara laakiin dee qofka Somaliland jooga 2004kina waa mid 18kina waa mid 2024kina waa mid Somaliland saddex waddan oo kala gaar ah oo kala siistaba ayaan mid anugu waxaan arkay axmed toorno oo ka waramaya inta yare u dhexaysa salaxda iyo hargeysa inta dhaame laga qabtay inta riigee laga qoday inta iskuul laga furay waa just last maari kartaa
أحمد طورنا إيو ديك الله إلا هوينا حاج عبد ورابا إيو كالليا إنت لغا قوي إنتاسو كليا وهو قوب يرو على سيمرا قضايا 50 كيلومتر قوب الله سوير بركاي الكل نساسو فاكشان غرينيا وصعداء ودنغارو وصعداء والغايا وإينا يوحكو لحسيب تانو وحسكا ديكرا ولمو الله يدوكو ومحسن بركاتا سيو الوحو باهانتاي ديا قوب باهانتاي إن لغو إيغو بدك لانيو قفكو وحانو أغينا إنو فرمت أمبارو أخرنا إنو دو وحو باهان تكريرك وينا غرمي محمد حاجبران عقارو قري وحو التقييبا علي عبدالله صاحب الله قلمي علي عبدالله صاحب وحو قلت لي ديك اللي لها محمد حاجبران عقارو الصومالي وين تنل الشيقي بعد ما يسوي هذا اسماعيل بن سؤال ويدينا يا اسماعيل اي يرك هذه يعني اسماعيل تعال هذا انت يرك هذا هذا ما يرك هذا يرك هذه يرك هذه ارنت قال في قصص شنو ويدينا نكا الله هذا عبد المدوي ما قيس صدحنا ما حل ورن جري يعني اسماعيل اسماعيل ما مغليسا ما راد الله صح خلو وربا اسماعيل وروا ادق اسماعيل دم اسماعيل كلا كجرى ما ماشي ما ما انت الله ينكرو مركا يو نكا بقيس باقا عبد المدوي مروا قان اوراي اوراي ها ما صدق ولا مشيئة ده ما يصل له كل يوم هذا أمريكا إن حاتبران عقال هذه وقعت هاي وقصة وقعت هاي هرجيشوا اللي يميت دارنا بخو قدي روح الدنيا هذا ما نسي الصومالية وحلا الحاتبين إن عصبت هرجيشنا قطوين سو برايم مستر كي الصومالية حركة قالوا بتروح ولا نسي وريج الصومالية ولا نسي وحكمه حلو بروح الدورة والصناعية دارنا مكارين ترى الأحمر يبى دارنا بخو قدي kaan tuugto la leeyahay waxa ay markii hore la hoostaad Soomaali ka ahayd imkara wixyada wada way ku diideen naxaal marka saas ay arintaas ku joogtay saas aanay ku timin arin carabta oo dhamina ay in ciyaal ku raacsareed bay ahayd ruuhaantii nimankan SNM tahay saraakiisha aan arinta ay soo taageeyay oo saas ay u dhacday qaladka laakiin Soomaaliland gashay baa wuxuu yahay furitaanka 2012 kii Soomaaliya laga qaaday inay noqoto laga qaaday ku meel gaarki taas waa big mistake bay ano amesh ku jirin in ninka la raamo sabiixna markuu talada dalka la wareegay waxa hayd inuu baalka isagu inta dadka baarlamaanka marayeen bay isagu soo saaro dabeed meesha ka saaro qaladkaas isna galay moqtay oo meesha ku jira en Fransina president oo qaadanay 2000 oo qaadanay 1960 wari id soo qaadatay oo meel banaar ka taagto tiray oo arlabo wadan bayno aanan wada hadalo digreena kala qaaji ee musubix abdu ma jiraa jabuuti markii ay ku kulmeen digreena oo farmaajo laba shir bayno Soomaaliya la galay nin walba kireedkiisa in la siiyaa de wanaagsan shirkii aanu la galay oo noogayna waa TV ga laga daawanayay musubix abdi farmaajo waxa ku hadlayay iyo dawladda jabuuti cidna xal hadrish Soomaaliya waa tii oo soo noqonayna adigu ma soo noqon doonto kala yaacday baa prime minister ki leeyay tii dambala tiim ka MOU ku soo baxay baa labada shirman imka intuu xilkan ka hayay aynu gala galay Soomaaliya intan uu MOU da galay oo Soomaaliland isagu wadada u jeexayna toban ka bilood Soomaaliya iyo saaxiibadeed waa libay u ahay nin kasto Soomaaliland cadaw ku ahaa oo Soomaaliland host ugu jiray moos nabad uu soo saaray ma gudaha joogo amma hareerada ha fadhiyo marka dalkan waa laga daacado rag u daacada ba jira imka ninka xilka haye qaranka Soomaaliland maanta hoggaanka Soomaaliland ninka talada dalka haye hareeraha lagu dhigay weeyaan ninka keenaya xurriyadda Soomaaliland hadii la soo xiriyo shan sano soo socda I guarantee you less than 5 months or 4 months Soomaaliland waxa noqonaysa